habeenimada xalay waxaa hotel Mansour magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daafuray buugga diiwaanka maansada Timcade oo lagu ururiyay maansooyinkii abwaankii caanka ahaa ee Cabdullaahi Suldaan Timcade. Iskuna soo dibiriday quraaga caanka ee Cabdiraxmaan Yuusuf Tucaale Boobe. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay abwaano, qoraya, ganacsato, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin. Intay munaasabaddani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha buuggani iyo maansooyinkii Allah u naxariiste abwaankii caanka ahaa ee Cabdullaahi Suldaan Timcade. Ugu horreyntiina waxaa munaasabaddani ka hadlay quraaga buuggani Boobe Yuusuf Tucaale. Waxaanu yidhi waa taas weeye, waa daabacaadii saddexaad. Faraha bulshada aad uma galo, marmar baan yareegaa, dabeedna inan baan habeen ku arkay lahaa. Ma buuggii 2006 la soo bandhigay baa la soo bandhigayaa. Waa kaas weeye, waa daabacaadii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaadii labaad, waa 2006, waa 162 maanso. Kii Xasan idinka sheekaynayna waa kaas, waa 40 maaso, waa 1983. Cabdullaahi Suldaan haddii ilaahay cimriga ii daayo kaasi igu dambeyn maayo, kaasoo jildi adag oo haard ka bara oo jaaket loo geliyey ayaa iga dambeyn doona. Hadda Cabdullaahi Suldaan ee 1996 ilaa 1977 waxaan isleeyahay wax dambe oo la doodoonaya ma jiraan. Waa 99.9%. 1996 ilaa 1996 wax yaroo 5% ayaa maqnaanaya. Sugaanta mugdiga ku jirta waa 1996 wixii ka horreeyey. Dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubno kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, qoraya, abwaano. Waxaanay tilmaameen Cabdullaahi Suldaan Timcade la xasuusto qof buu waxbaa soo dhaca, laakiinse waxa ugu weyn ee kugu soo dhacaya marka Timcade aad xasuusato waxa uu yahay inuu ahaa a man of principle, inuu ahaa nin mabda' leh oo waxa uu u dagaalamayo iyo waxa uu ka dagaalamayo aan tanaasulaad ka samaynay. Cabdullaahi Suldaan Timcade, waxaan ku yara kaabayaa magacaas qofku markuu maqlo wadariyad buu dareemaa. Meel kasta oo wadariyad lagaga hadlayo magaca Cabdullaahi Suldaan Timcade wuu ku ladhayay. Sugaantiisu waa hanti umadeed, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha hantideeda weeye, lama kala xigo. Nin waliba halku joogu kaga maahmaaha. Anigu Timcade marka la soo hadal qaado waxaa igu soo dhaca ninba waxba ku soo dhacee sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eege kaanasi kanasa. Abwaanku inuu nin qiimo lahaa waa la ogyahay, laakiin muxuu inooga madayahay weye innaka. Arrinka ugu dhiibsanaya innaga inooga madayahay waxa weeye inay noo ducayno waya ducin nooga tahay maanta. Waaga ma og Cabdiraxmaan waan ogoonin Cabdiraxmaan la dhaho. Waxaan ugu imid department-kii la ii dhiibay, waxaan uriyay manuscripts badan, waxaan ugu imid buug ku qoran teer oo la doonayo in la daabaco ciddii ahaydna ay ku qoran tahay Boobe Yuusuf Tucaale. Boobe iyo Cabdullaahi Suldaan waxay wadaagaan saddex halgan bay galaan gurba. Cabdullaahi Suldaan halgankii gobolnimo doonka waqtiga Ingiriiska, halgankii oo dagaalka musuqmaasuqii dowladihii shirirka ahaa, iyo dagaalkii uu kula jiray halgankii ugu weynaa oo halkii uu qabyaaladda kula jiray. Oo aan doonay intayna halka joogta caawa inaynu ballan qaadno inaynu qabyaaladda nacayno. Cabdi Yuusuf Tucaale Boobe, dadka taariikhda saa u qabdeysanaan la taariikhdeeda maydaama waa madfac aynu ku ridnay ka horgeyno. Markaa horta dhalinyaradan buugis buugsana aada iibsada taariikhdiisana aada ula socda. Haddii jeer marka qofku ama tago ama maqan yahay ama dhitoonba lagu la sheegaa, iminka waa insaykolobiyaha halkaa inoo fadhiya. Isaguna waxaa halkaas ka hadlay madax xiriirka dadweynaha ee suuqeynta oo ka socday shirkadda Sagal Jad oo iyadu soo qaban qaabisay munaasabadani. Mr. Saacad Cabdullaahi Daahir, waxaanu yidhi maanta maalintii aad wuxuu soo saaray nimaahe, maanta waxaanu ku xisaabtamaynaa kuwaalat iyo shayga la soo saaraya nooca uu noqonayo. Markaad eegto
بوعات حقوقا صدق ناس لا يود بي إلا طابع أيوه طابع الشركة تسجل شد وحنا نوصلنا هاي إن الدين كنا قرالا بدن أو كلا قروح بدن هذا هيسان كوانا نو كنا نذكر قيد قادنا طابع هذا إذا بسأي قرين تي يبان ديجستا إن دنيو ما لنا مل بمرسان وقت ما حشرين تقال خروج بدن إلا هيا وبيه قري لكن ما أنت تقال خدري وقوم بدن كسر الله كقالينك سيتقالد دنيو كسر الله يبغى قيد قادنا أي نقرال خيس كتيلو قرال خيس كتيلو اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسه.